برسابك غوالك مرودي جيح او ايو هليان مسولين تسرسري اي حزبيغا تلاد هاي اي كلمية ايا وحاي حولانو الكلاوريجين عقاشا ايو دادك كوداقان ديگان دا عداد لي ايو سباوناك حولاسي او غاريا ستح بغل او نيف او اريا وانا اي دادك ديگان كاسي حولاسي اي كووري جيان اوغو تلقلين ان لوغو ديقو عيدان كقران كجمولويد سومالي لان اي جيد هروكو سوغان قدوميها غوالك مرودي جيح جامع ابراهين ايو mas'uulinta la socday waftigaasi waxa ay ka gudoomeen xoolahaasi dadka deegaankaasi waxana mas'uulintaasi hadalkooda iyo dadka uqaasha ah ee deegaanada Adaadley iyo Sabuunaag hadaladoodii kamid ahaa waxay yiraahdeen waxaan ku wareejinayna boqol neef oo arya oo farxad aanu ku wareejinayno oran mayno way yar yihiin laakiin maanta anaga farxad bay nootay insha Allah meel kale aanu ka kabi hadaanu degmada Adaadley nahay tira arya oo dhan 200 neef arigaasoo nagu tala galay taakulaynta ciidanka qaranka jiida hore ee taasoo aan kaga qayb qaadanayno ayaanu idin gudoonsiinaynaa aad iyo aad waa hadiyad qaali ah in ciidankiini u niyooteen ee siyaasha soo jeestayaasha ay jiida hore joogay inaad ku taakulaysaan ula niyooteen aad baan ugu faraxsanahay waana wax qiimo leh wax yar ma inagu og runtii inaynu dhisanahay oo dowlad dhisan oo 27 sano soo jirtay odna awl bay isku filanaynaa hadana shacabi ahaan inaynu ciidamadeena kala duwan garab taaganahay kuwa aynu abni kala shaqeyno iyo kuwa aynu difaaca la galo iyo kuwa aynu maxaan kula dhinac walba inaynu maxaan kula hadaa garab istaagno ka xiga ciidankeena inaynu isgarab taagno oo aynu u muujino inaynu isgarab taagno waa waajib in idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin hadaa tiin degmada Sabuunaag dhammaan shacabka ku nool iyo intii xoolahan soo bixisayba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waa dadaasheen mahadnaq baad leedihiin waa xoolo qiimo badan ciidankeena qaranku baahi uma qabo in xoolo loo ururiyo way u dhan yihiin imkaaniyadkii si oo dhan hadday qalab tahay iyo hadday tahay agab kale laakiin waa dhiirigelin shacabka reer Soomaaliland ay isku garab taagayaan ciidanka oo ay ku dhiirigelin Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa